dhowrkii sano ee ugu dambeeyey hadalhaynta iyo waxyaabaha fagaarayaasha lagu falanqeeyo waxaa ugu badnayd ciidamada soomaalida ah ee wadanka eritaria uu tababarka siinay kuwaasi oo la doonayay in waddanka dibaxoreyntiisa ay ka qayb qaataan dowladdii horeeto ee uu hogaaminayay maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dadaal badan ku sameysay arrintaasi tababarkii ciidamada oo soo gabagaboobay welina wadanka lagu soo celinin ayaa waxaa dhacday in wadanka uu isbedel ka dhaco balse doorashadii iyo ololihii doorashada ayaa waxaa si weyn u saameeyey ciidamadaasi iyadoo oo la wadoogsoon yahay in qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud taliyaha haydda nabad sugidda enisa mahad maxamed salaad iyo qaar kaleeto oo ka mid ahaa madashii mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka kuwaasi oo ololihii doorashada kusoo wada galay madal kasoo horjeeda dowladii xilligaasi iyo mas-uuliyiintii hogaaminayay ay dhammaantood baraha bulshada ku baahin jireen iyo warbaahinta maxalligaaba in ciidamadaasi la laayay kuna dhinteen dagaalkii dowlada federaalk ee wadanka ethoobiya iyo tigrey ka dhexeey arrintaasi waa ay ka gaabsatay dowladdii xilligaasi jirtay ma aysan marnaba ka hadlin in ciidamadaasi la waayay ama ay dhinteen amaba ay eriteriyo dhibaatooyin kala duwanna ku dareemayaan sababta ugu badan ee xilligaas ay arrintaas u sameeyeen waxaay ku sheegeen in ay ogaayeen ciidamada iyo xaqiiqada ay ku sugan yihiin sidoo kaletana ay diidanaayeen foolkaanada ay siyaasiyiintu isticmaalayaan inay shacabka soomaaliyeed saameyn ku yeelato qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasada soomaaliya indhendeya ayaa waxay leeyihiin halka qalad ee dowladaasi ka dhacay waxa uu ahaa in ay la kulmaan waalidiinta caruurtaasi ayna u xaqiijiyaan laakiin taliyihii horey ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin xaaji daahir oo waraysi dheera u naadir haa bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay arrimo jiray awgood uga gaabsadeen dhammaan waxyaabihii la xiriiray ciidamadaasi ayna u badnaayeen arrimoamni مدحينها صوماليا حسن شيخ محمود عيا مركي حلك لقوري جنة يدولد يسيق كور يسي مدحويني هو قامنا يا محمد عبدالله فرماجو waxa uu u sheegay in ciidamo shan kuna ay eritarea ku sugan yihiin tababarkiin ay dhammaysteen ciidamadaasna uu sheegay inay ugu talagaleen inay qeyb weyn ka qaataan howlgalka wadanka lagaga sifaynayo kooxda al-shabaab dowladaasi oo istaraatiijiyadeeda dadka qaar oo arimaha amniga aqoon u leh ay ku sheegeen inay ahayd in ay isku dayaan dhismaha ciidan xoog badan kaasi oo meel walba ay u adeegsan karaan kadibna ay doonayeen in dagaal iyo guluf culaadeed ay kooxda al-shabaab ku qaadaan dowladda hadda jirta ee xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayo oo fursad fiican u heshay in ay dagaal ku qaado kooxda al-shabaab taasi oo ay garab ka siinayaan shacabka soomaaliyeed ayaa waxaa kaleeto fursad weyn u noqday in shantii sanee lasoo dhaafay ciidamo ay dowladii horeeto si weyn u dhistay oo qalabaysan ay la wareegtay madaxweynaha soomaaliya ee hadda xilka haye xasan sheekh maxamuud ayaa markaasi isaguna waxa uu sheegay isaguo madaxweynihii hore garab taagan yahay in lagu wareejiyey faylka ciidamadii ku sugnaa eriterea waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wadanka ugu soo celin doonaan madaxweynaha oo si weyn uga faa-iideystay ciidamadaasi marar kala duwana isaga laftiisu sheegay in ay dhinteen ama aysan nooleen ciidamadaasi ayaa waxa uu hadda soo dhoweynayaa ciidamadii uu uh, horey u uh, sheegay in aakhiro loo diray amaba ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waddanka ethoobiya laakiin waxay dad badan oo soomaaliyeed oo inta badan hadalladii siyaasiyiinta ee marin habaabinta ahaa ee ololaha doorashada ay ku galeen waxa ay kaga qanceen hadalkii fahad yaasiin ee ahaa in dowladda ethoobiya oo hal maalin qorota boqol kun oo askari aysan waxba uga baahnayn dhowr kun oo askar soomaaliyada kuwaasi uu eritaria ku sugnaa qorshaha laga lahaa ciidamadaasi siyaabo kala duwan oo la siyaasadeeyey ayaa looga hadlay laakiin ugu dambeyntii hadda qaybtoodii koowaad ayaa ku soo noqotay magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowaan ku tegay safar waddanka mareykanka oo u uga qeybgalayay shirka horumarinta afrika ama shirka iskaashiga afrika iyo mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii ku sugnaa wadanka eritarea su-aalo ay weydiiyeen shacabka soomaaliyeed ee minnesoota ku sugan in ay bisha diseembar ama bishii horee deseembar dhexdeeda iman doonaan halka uu sheegay qeybta ugu dambeysana in ay iman doonto bishan janaayo dhexdeeda wasiirka wasaaradda gaashaandhiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo waxaa lagu waaberiystay maalin uun sheegaya in ay wadanka dib ugu soo laabteen ciidamadii ay horay kambeynkii dowladooda ugu gashay in dhammaantood la laayay amaba ay siyaasiyiinta qaarkood sheegayeen in ay tiro kooban oo dhaawacu badani ay ka nooshahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu maanta la kulmay xerada genaraal gordana ku booqday ciidamadii eritareya tababarka uu ugu soo dhammaaday qaar ka mida kuwaasi oo magaalada muqdisho ku sugnaa muddo toddobaadya waxa uuna madaxweynuhu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kormeerkan uu ku tegay xerada genaraal goordon ee magaalada muqdisho waxa uu ku indheindheynayay ciidamada iyo xaaladooda guud iyo sida ay tahay noloshoodu kadib imaanshahoodii waddanka ay yimaadeen madaxweynaha uu salan sharaf ka qaatay cutubiyo ka tirsan qeybta ilaalo qaran gaar ahaan gaaska kowaad ee duufaan ayaa waxa uu faray in sida oo ugu dhaqsiyaha badan ay ugu diyaar garoobaan ciidamadani ka qaybgalka dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda al-shabaab kaasi oo meelo kala duwan oo wadanka ka socda kaalinta ugu weyna ay ku leeyihiin shacabka soomaaliyeed xasan ayaa waxa uu caddeeyey in howlgalka cusub ee deegaanada dhiman glagu xoreyn rabo in uu ka deg deg bato kuwii horeeto in loo baahan yahay taasna ay qeyb weyn ka qaadan doonaan ciidamada cusub aniga iyo shacabka soomaaliyeed waan ku faraxsanahay dibu soo noqoshadiina maanta wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqa aan ku wajahayno cadowga waxaan rabnaa in howlgalka cusubeh ee deegaanada dhiman lagu xoreynayo uu ka deg deg bato kuwii hore muddo kooban lagu soo afjaro ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud sidoo kaleeto waxa uu xasan shekh maxamuud la wadaagay ciidamada rajada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka gebagebada maraya ee dalka looga ciribtirayo kooxda al-shabaab madaxweynaha ayaa waxa uu ugu dambeyntii uga mahad celiyey dowladda eritania garabstaagi ay u muujishay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed wakhtigii adkaa ee lagu jiray dib uxoreynta dalka iyo guud ahaan xaaladihii kala duwanaa ciidamada oo tababar kusoo qaatay eritarea ayaa waxaa qeyb ka noqon doonaan dagaalka culus ee lagu xoreynayo dalka kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo kala duwan kuwaasi oo kaalinta ugu weyn shacabka soomaaliyeed ay leeyihiin saraakiisha ciidanka ayaa qaba in ciidamada looga maarmi doono yaraantii ciidan ee haysatay dowladda iyo weliba taasi oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog kuwaasi oo diyaarado lagu qaadi jiray ayna dowladdu culaysyo kala duwan kala kulmi jirtay xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu guranayaa amaba inta badan uu ku naaloonayaa midhaha ciidamadii ay dowladdii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo abuurtay taasi oo intii uu ololaha doorashada ku jiray uu eedayn iyo waxyaabo kala duwan u soo jeedi kuwaasi oo ay xaqiiqo tahay maanta in uu ka qoomamaysan yahay hadalladii noocaasi ah laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in shacabka soomaaliyeed ay ogaadeen siyaasiga soomaaliyeed in uusan ahayn mid ka turjumaya xaalada dalka ee xilligaasi balse dantiisa gaarkaa uu isagu marwalba ka shaqaynayo halkan waxaan dhowaan ku soo gudbin doonaa sheekooyin taxanaa kuwaasi oo noqon doono sheekooyinkii ololaha lagu galay dadkana xaqiiqada looga dhigay laakiin dhammaantood beenoobay annaga uo adeegsanaynaa hadalladii iyo khudbadihii xilligaasi iyo kuwa maanta ah ee isbeddelka keenay maxamed cabbaas dunida